su'aashan kala waxa ay leedahay waxaan joogaa wadanka ingiriiska dad baa jira shaarec cadaadsan oo gaala iyo islaam dale kuwan homeleska la yidhaahdo sadaqada ma siin karaa war soomaalideeda u baahan ina soo gaarsi waxaan olaanay ninkaagu jawaabaynaa intaad homeleska ama dadka gidaarada daadsan ee gaalada ah ee ingiriiska la raadsanayso qaar baa jira halka naftu hayso walaalahaaya marka iyaga soo gaarsiiyo akownada u soo dhigo dadkad garanayso iyo gudiyaashan abaaraha ugu soo hagaaji walaa yakun dacaamaka ilaa taqiy akala dacaamakum labraar nabiga ducadiisay ka mid ahay dadka wanaagsan raashinkiina ha cuno markaad wax bixinayso waxaa la siiyaa qof ilaahay ka cabsanayo alla yaqaana kaasaa cibaadada iyo khayrka ugu kaashanaya markale ilaahay waxa uu leeyahay falaqta xamal caqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamun fii yowmin ذي مسغبة يتيما ذا مقربة وين حولي لسيا أغون دوالة أو مسكينا ذا متربة أما ولالك أو دول دعي أو مسكين أو دولك قبلنا عركنا هو له مركز ساسينو صدقاتنا ساسي كفضل البرانتاي أديغانا تلاعان كوكو سينينا